السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان داوديا شيدا شرفت له اكو حرن جنة الكيغا قصة يهودي الله سبحانه وتعالى كدلبتي إن أسمد أوغسو دجيو ما إدو أي راشين كجيران ما إدو حلولة جيدا سحن أما ويل أي كجيران راشين لعنو مركي لو سو دجيينا وحا دعدي أرين لياب له أو لما فلان بل داوو أو لسعو وحي دعي وحان إن بدن مقالني إيادو لشيغيو ما إدو دي نبي عيسى إي سماويغا أهيد أما ما إددي أو الله سبحانه وتعالى أوغسو دجيي سمدا بل سوحان فيليا إن آدن هلين عد سدام مستران كاغا ورنتي وحا أي أهيد ما إدداني محي أهيد سحن كان قصة ديسا راشين نوعي أيا كجري حقوسة كسود دجي محاسة السبب أها إن أو سود دجو ما سمدا أيو كلابتي مسألولك أيو ولي باقي كسي يهي وحان موقالكان قدهيسا إدنكوغو سو كلميي لما سؤالهاس جوابهودا أو دمايستران إيا وليبا ما إدادا قصة ديدا أو دمايستران إيا سبب تلوسو دجيي داوشو وعن فالسيكهور إنتا آنام بلابين هدي أدنغو عصبتهاي فضلا ها إلو بن جنال كينات سبسكرايب سارتو سي آدينو ديرغلسو غنباليل كنفرو سي أيكو سو غاران موقال دينا حيغا وحو الله سبحانه وتعالى نبي عيسى عليه السلام أسود دري بنو إسرائيل سيء أجهنونيه إن أي الله رميان سبحانه وتعالى أو أي عابدان الله كليجيسى وحونا الله سبحانه وتعالى نبي عيسى عليه السلام كأيدي ترم عجزوين أنتي أرحجوجي قوم كيسى مد أجه الرئيسي معجزوين كيسى أيا وحي أهيد إن أكو هدلي لربتا سيء الدفاعو هو يديس شرفتيدا إساقو وليبا آد أوير أو مركز لدلي كدبنا وحو الله سبحانه وتعالى أود أسيي إن أو الله إذن كيسا دب أغسو نولي يوحي دنتي إياقو لتسيي وحاسو معجزوين هدنا بنو إسرائيل وحي أهايين قوم آد أدبادن أو فاسقين waxay dilal u geysan jireen anbiyadii Alle subhanahu wa ta'ala sidoo kale mucjizooyinkana waa ay beenin jireen sidoo kale kuwii ugu caansanaa mucjizooyinkii nabiyullaahi Ciise alayhi salaam waxa ka mid ahayd soo dejintii qoomkiisa samada looga soo dejin jiray maa'ido ay ku jiraan noocyada ugu wanaagsan ee cunooyinka waxaa jiri jiray koox mu'miniin oo ka mid ahayd banu Israa'iil oo la oran jiray xawaariyiinta waxaana la sheegaa in ay ahaayeen 12 nin waxay ahaayeen kuwii ugu iimaanka adkaa banu Israa'iil ee rumeeyay Alle iyo rasuulkiisa alayhi salaatu wassalaam waxay ahaayeen kuwo iska daahiriyay munaafiqnimada iyo kufriga maalin maalmaha ka mid ayuu nabi Ciise alayhi salaam ku amray in ay soomaan 3 maalmood si ay Alle ugu dhawaadaan subhanahu wa ta'ala oo ay amarkiisana u fuliyaan wuxuu ku yiri ka warama haddaad Alle u soontaan 3 maalmood kadibna aad weydiisataan waxaad doontaan oo uu isaguna idin siiyo qofkii shaqeeyana wuxuu mushaar ama ujro ku leeyahay qofkii uu u shaqeeyay markaas bay sameeyeen sidii uu nabigooda ku amray kadibna waxay ku dhaheen yaa Ciisa waxaad nagu tiri shaqaaluhu wuxuu mushaar ku leeyahay qofka uu u shaqeeyay waxaadna nagu amartay in aan soonno 3 maalmood waan sameeynay oo waan soonnay qofka aan 3 maalin u shaqeynana waa in uu raashiinna siiyo marka aan dhammayno hawsha rabbiga ma awooda in uu samada nooga soo dejiyo weel ay raashin ku jiraan Alle subhanahu wa ta'ala wuxuu quraanka dhexdiisa inoogu xusay aayado ka warramaya qisadan wuxuuna yiri idh qala al-hawariyuna ya Ciisa ibn Maryam هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين نبي يوحس مركي أي حواريين نبي عيسى كردهان عيسو ربيغا ما أودا inuu maa'ido nooga soo dajiyo samada markaas buu ciise ku yiri war alle ka baqa subhanahu wa ta'ala haddaad mu'miniin tihiin xawaariyiintu waxay doonayeen in ay xaqiijiyaan iimaankooda inuu xaq yahay iyo in maalinkaas uu u noqdo maalin ciid ah oo farxad geliya quluubtooda oo ay u dabbaal degaan sanad walba waxayna sidaas dalbadeen kadib markii ay hal bil oo kaamil ah guteen cibaadada soonka waxay kaloo doonayeen in ay u ziyaado yaqiintooda ay alle yaqiinsanaayeen subhanahu wa ta'ala balse wuxuu nabiyullaahi ciisa calayhi salaam qoomkiisa uga baqay in ay ku shukrin waayaan haddii uu alle subhanahu wa ta'ala uga bariyo oo loo soo dejiyo wixii ay dalbadeen kadibna sidaas darteeda uu alla subhanahu wa ta'ala ugu caroodo qoomkiisa sidaas darteed ayuu nabi ciisa alayhi salaam ku dhaqaaqay in uu u naseexeeyo oo uu waaniyo qoomkiisa ka hor inta uusan alle uga dalbin in uu ku soo dejiyo maa'idada wuxuu ku yiri qoomkaygiiyow rabbigiina ka cabsada kana baqa in uu alla subhanahu wa ta'ala uquuba idin ku soo dejiyo qowlkiina dartiisa allana subhanahu wa ta'ala ma jiro shay uu doono oo uusan samayn karin ama caajis gelinaya shakigan aad qabtaan in alla subhanahu wa ta'ala uu awoodo in uu samada maa'ido idinkaga soo dejiyo waa mid kufri ah alle ka cabsada subhanahu wa ta'ala kana baqa in uu idinku soo dejiyo caradiisa balse wacdigiisa waxayba ka sii qaadeen in ay ku sii adkaystaan dalabkooda oo ahaa in ay helaan maa'idada qaaluu nuriidu an na'kula minha wa tatma'inna quluubuna ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين وحيدهن وحين دونينا إن أن وحكا عنه إيا إن قلوبتينو أي كدكتو إيا إن أن أغانو إن أدرون إنو شيكتي أو أد نبيتهي إيا إن أن لهينا كو أرغنو أو أن مرقاتيكا نقنو آياد الله سبحانه وتعالى وكان أي سببي إن نبي عيسى عليه السلام وتضرع ربي سبحانه وتعالى كان دلبده إن وما إذا أوجسو دجيو سيدي أي الدلبدين قوم كيسا قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك عيسى بن مريم وحويري إله يوسمد مائدو إنوغا سودجي سمالين كاسو إنوغو النقضو مالين عيد إنو وداء إنغا إيكو إنغا الدنبيبا إيا آيات حقاقا كأهاتي markaas buu alla subhanahu wa ta'ala ka aqbalay ducadiisa wuxuuna samada ooga soo dejiyay maa'ido ama weel uu raashin ka buuxo wuxuuna uga digay qofkii ku kufriya markii uu mucjisadan arko kadib in uu mutaysan doono ciqaab iyo cadaab aad u weyn qala allahu inni munazziluha alaykum فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين الله سبحانه وتعالى وحيري وأن إذن كوكسو دجين يا مائدة ذا بل سقف إذن كمدأ هديء إنت سكدب إغو كفريو أو كشكيو وحداني يدي ذا إي عيسى بن مديسى وحان عذابي دونا عذاب آد وين أو آنان عذابين قف كلا أو عالم ككمد دادكونا وا أي تاغنايين أو وحي داوانيين ما إذا دا إيادو كسو هوباني سي سمدا وحينا مركي أي سود داقي سي كسعود تي لباد درورود أو مدمدو لحدو دا مركي أي ما إذا دو كسعود لواتي للكا أيو نبي عيسى عليه السلام باللابي إن أو الله سبحانه وتعالى كبريو إن معجزتان أوسن قوم كيس أقدّق إن عرديس إيو حجديس بل سأو أقدّقو نحاريس يمد أيكو كافتومان أو بركيسا markii ay maaidadu dhulka ku soo degtay ayay dadku isugu yimaadeen dusheeda waxaana la sheegaa in maaidada ay ku jireen 7 malaay iyo 7 muufo iyo khal iyo rummaan iyo khudaar kale waxaa kaloona la jiray zaytuun iyo hilib balse xawaariyiintu waa ay diideen in ay wax ka cunaan iyagoo ka baqay in ay ku noqoto cuquubo xagga Alla subhanahu wa ta'ala ooga timid ama fitno loogu soo diray ku dhiiranaantoodii ay ku dhiiradeen dalabkooda awgii markii uu nabi ciise alayhi salaam arintaas ka arkay ayuu wuxuu isugu yeeray fuqaradii iyo masaakiintii iyo kuwii xanuunsanaa iyo kuwii juudaanka qabay iyo kuwii curyaamiinta ahaa iyo kuwii aragala ah dhamaantooda wuxuuna ku yiri wax ka cuna arzaaqda rabbigiina iyo ducada nabigiina kadibna Alla uga mahadceliya subhanahu wa ta'ala markii ay cuneen waxa ku wada caafimaaday kuwii xanuunsanaa iyo kuwii baahiyaha gaarka ah qabay dhamaantooda sidoo kale wuxuu Alla subhanahu wa ta'ala hodan ka wada dhigay oo xoolo fara badan siiyay kuwii fuqarada ahaa ee weelkaas wax ka cunay markaas baa waxa wada shallaayay kuwii aanan weelka waxba ka cunin kadib markii ay arkeen barakada iyo hodantinimada ay heleen kuwii maaidada wax ka cunay markii ay dadku arkeen wixii ay heleen fuqaradii iyo kuwii xanuunsanaa waxay dhamaantooda u soo wada jeesteen weelka ama maaidada ma jirin cid ka hartay saqiir iyo kabiir gani iyo faqiir dhamaantooda waa ay ka wada cuneen markii dhamaantooda ay ka wada cuneen ayay maaidadii maalinkaas ku laabatay samada waxayna dadku daawanayeen iyadoo ka sii fogaanaysa aragooda ilaa ay ka libidhay ama ay ka qarsoontay wuxuuna Alla subhanahu wa ta'ala maa'idadan ku amray in ay sii wado ku soo degistooda waxay ahayd mid maalin walba maalinkiiba hal mar soo degta markaas bay dadku wax ka cuni jireen dhamaantooda waxaana maalin walba wax ka cuni jiray ku dhawaad 7,000 oo ruux qofka ugu dambeeya ee maaidada wax ka cunana wuxuu la mid ahaa qofkii ugu horeeyay cuntadu ma aysan ahayn mid ka nuqsaamaysay ama ka dhamaanaysay waxaana sidaas la ahaa ilaa laga gaaray 4 maalmood markii nabi ciise qoomkiisu ay la qabsadeen oo ay caadaysteen ayuu Alla subhanahu wa ta'ala doonay in uu ikhtibaaro ama tijaabiyo iimaankooda markaas buu Alla subhanahu wa ta'ala nabigiisa ciise alayhi salaam ku amray in uu qoomkiisa u sheego in maaidada loo daayo oo ay ka cunteeyaan fuqarada iyo masaakiinta oo kaliya balse kuwii ladnaa ee maalqabeennada ahaa iyo munaafiqiintii ka mid ahaa qoomka lama aysan dhicin arrinkaas waxayna bilaabeen in ay la colowtamaan fuqarada oo ay ka maseeraan intaas kadibna si toos ah ayuu Alla subhanahu wa ta'ala uga wada joojiyay gabi ahaanba maaidada kuwii isaga ku caasiyayna wuxuu Alla subhanahu wa ta'ala u wada bedelay daanyeero iyo doonfaaro sidaas ayayna ku dhamaatay qisadii maaidada kuwii Alla subhanahu wa ta'ala ku gaaloobay waxay ku noqotay shallaayto iyo cawaaqib xumo kuwii mu'miniinta ahaana waxay u noqotay arzaaq iyo naxariis iyo aayad uga timid xagga rabbigooda subhanahu wa ta'ala shakina kuma jiro in banu Israa'iil ay isku dayi jireen in ay xujeeyaan anbiyada Alla subhanahu wa ta'ala waxay arkayeen intaasoo mucjiso oo uu nabiyullaahi Ciisa alayhi salaam hortooda ku sameynayay Alla idinkiisa subhanahu wa ta'ala balse haddana nasiib xumadooda ugu dambeyntii ma aysan rumaynin oo waa ay ku gaaloobeen waxayna isku dayeen in ay dilaan nabiyullaahi Ciise alayhi salaam oo kadibna ay salbiyaan ka hor inta uusan Alla subhanahu wa ta'ala xaggiisa u rafcinin ama uusan u qaadin xagga samada wuxuuna nabiyullaahi Ciise alayhi salaam soo laaban doonaa aakhiru zamaanka si uu isaga bariyeelo oo uu Alla hortiisana ku sheegi doono ama ku sheego in uusan cidna u sheegin in uu isagu ilaah yahay balse uu u sheegay in uu yahay rasuulkii Alla subhanahu wa ta'ala markan waxa illa lagu baraarugo mudan in banu Israa'iil ay maacidada dalbadeen markii ay soomeen 30 maalmood kadib waxaana la sheegaa in maalmahaas ay ahaayeen bisha Ramadaan naftirkeeda taasoo inaguba aan xilligan soonno waxaana la sheegaa in Ciidul Fitrida bilowgeeda ay ka bilaabatay maacidadaas oo ka imaanaysay samada si mucjisadaas aadka u weyn looga dhigo mid weligeeda jirta oo la xasuusto balse munaafiqiinta iyo kuwii mushrikiinta ahaa ee Alla subhanahu wa ta'ala ku gaaloobay waa ay qariyeen xaqiiqadaasi waxayna bedeleen aayadihii ku yaalay injiilka iyo tawraadka si aanan kutubtooda looga helin daliil muujinaya in diinta islaamku ay tahay diinta saxda ah اللهم اهد عبادك إلى طاعتك وامن علينا بالرزق الوفير وأغننا بطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك وأحسن خاتمتنا يا رب العالمين داود ياشد شرفت له وحنفل يا إن أتكود فائدة ستين قصدا هدي أتك فائدة ستي فضلا هإلو بن إن أدلايك سارته وأدلسي وداكتو أصحابت هذا هدي أدنى عصبت هاينا فضلا هاي اللوبين جنال كاين أد سبسكرايب سارتو سي أدنى دي رجلسو جنباليل كنفرو سي أيكوسو جاران موقالة دي نحيقا هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.